horeys uga mahadcelinaya madaxweynaha iyo dawladda Djibouti ee martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen. Waana filaynay waa dal walaal ah oo naga weyn. Aad baan ugu mahadinaynaa soo dhaweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay. Waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Djibouti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u ahayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas u kasoo baxay. Aad baad u mahadsantahay.